habeen walba laba saacibar fiidiyo cusub ayaan soo dhignaa. Subscribe saar oo beelka furo si aysan kuu dhaafin. Maqribka ayay soo geli rabtay, anigana waxaan sugayay baska inuu ii yimaado. Weligii waa cabsan jiray oo geesaha ayaan iska fiirfiirinayay. Markii aan bidixdayda u jeestay, ayaan waxaan arkay nin meesha taagan. Aniga waan ka cabsaday sida uu dheeraa, wejigiisana ma aan arki karin. Wuxuu isdhaafay isagana baska ayuu sugayaa. Waana isilowsiiyey. Markii dambe oo aan fiiriyey, wuu taagnaa. Waana wareersanaa sababtoo ma ogayn aan ka ujeeday. Markii dambe oo aan fiiriyeyna, aniga ayuu saa'id iigu soo orday. Yiriddaydana ayuu istaagay. Waxa uuna yiri, waxaan u qabay inaan baska ka daahay. Waxaan ku iri, maay maadan ka daahin. Waxa aan helay waqti aan wejigiisa ku arko, waxa uu ku jiray afartanadiisa. Waxa uu lahaa timo brown iyo gar yara. Hoosteejada waxaan fadhinay in ku dhow 10 daqiiqo ilaa markuu booy baska yimid. Markii aan baska arkay inuu soo socdo, gacantayda ayaa u taagay. Haddana waxaan dareemay gacan dhabarkayga soo kadho oo gadaal ii jiido. Ani isla markii waan cabsaday, meel mugdi ayaa ku jirnay. Ninkan gadaal ayuu ii jiiday. Waxaan ku iri, maxaa samaynaysaa anoo cod cabsi ku samaynayo? Baska waa u dhaafay isagoo u daaran yahay leerkiisa, muusan ii arki karin. Waxaan isgartay inaan meel mugdi nin cabsi badan kula jiro. Waana ogaa inuu si cabsiya ii soo fiirinayo. Ahayar ayaa madaxayga dhankiisa ugu jeestay. Wixii ugu dambeeya oo xasuustana waxay ahayd isagoo feerigu dhufanayo. Waan suuxay, dhulka ayaana ku dhacay. Waxaan soo kacay ninka oo bidixdayda sariir ku jiifo. Cabsi ayaa saa'id iigu jidhay. Waxa aan ka fakari karayna waxay ahayd inaan baxsado oo keliya. Waan soo kacay. Wili tobar waan soo qaatay oo kalsooni dagaalka waan ku lahaa. Waxaan go'aansaday inta u tago inaan suxun la dhaco, markaasna aan albaabka aado. Waan ogaa waddadan inay shaqaynayso, haddii aan si saxa u samayn karo. Waan kacay, waxaan u dhaqaaqay dhankii sariirtiisa. Gacantayda ayaan diyaarsaday inaan ku dhufto, laakiin waa uigu soo jeestay. Waxaan isku dayay inaan xoog si ugu dhufto, laakiin cabsidayda daraaddeed waan la gafeeyay. Xoog ayaan ugu dhuftay, laakiin aniga waan naxay sababtoo ah ninka ma uusan isku dayay inuu difaaca dhan. Waan ka sii cabsaday sababtoo ah muusan isku dayay inuu difaaco. Meesha ayuu jiifay waa uu dhoola cadeynayay. Cabsi baana igu dadhay inuusan waxba qabanayn, laakiin ugu dambeyntii wejigiisa ayaan igu gartay. Sankiisa dhiig ayaan ka soo daatay, wejigiisana waa u jarjarnaa. Waan ayarayay sababtoo waan daalay. Indhihiisu way xirmeen, dhoola cadayskana waa u baaba'ay. Laakiin aniga ma aanan joojin oo weli xoog ayaan u sii waday. Waan hubay ninka inuu suuxsanaa, laakiin indhihiisa ayaa soo furmay oo waa u soo booday. Korkayga ayuu istaagay. Daaqad ayaan waxaan ka arkay dhankayga bidix. Anuu aan fakarin ayaan daaqadii ka booday. Gurigiisa biyaanada labaad bas ayuu ahaa oo ma aysan xanuunsan, oo qashin baana ku dul dhacay. Aniga waan ka sii orday. Waqti badan ma aan afduubnin sababtoo qoraxba ma aysan soo bixin. Gurigayga ayaan u orday. Markii aan guriga tagay, waxaan arkay gacantayda inuu dhiig ka socdo. Madaxayga ayaan taabtay, madaxayna dhiig ayaan ka socday markuu igu dhuftay. Gombaleelka ayaan guriga yeeriyey. Waxaan maqlay aabahay lugtiisa, shirqantooda iyo kuwo kale oo gadaashayda kasoo socda. Ninka ayaa isoo raacay. Aabahay ayaa albaabka furay, anigana gudaha orod ayaan ku galay. Albaabkana waan soo xiray. Aabba ayaan uga sheekeeyey wixii dhan oo dhacay. Isagoo xanaaqsan ayuu albaabka soo furay oo feerna u duuban yahay, anigana oo aan daba socday. Geesaha ayaan fiirfiirinay, ninkii baana aragnay. Dhankiisa ayaan u dhaqaaqay anoo biro qaba, laakiin aabbihii baa joojiyey. Wuxuu yidhi, gacmaha fiiri. Gacmihiisa ayaan fiiriyey, mindi ayuu watay. Hawadu wuu bilaabay inuu jarjaro. Ninkaygana waa uu soo socday, laakiin wax yar ayuu beenka iga jaray. Aabbihii ayaa qabtay oo garaacayna asaga. Booliska ayaan wacnay, ninkaasna xabsi ayaa la geliyey. Maalintaas wixii ka dambeeyey cabsidaydu waa ay sii dheeraatay. Markii aan boosteejada fadhiyo kale, waxayna igu qaadatay wax badan inaan cabsidaas ka tago. Waana sababta aanan mar dambe u raacin bas.